soo galnay xerada BS ta xurriyadeeda aan ku soo galnay ayada oo nala ku yiri waxaad weeraraysaan in ciidanka halkii BS ta Puntland sida markay xaaladu nagu noqotay waxaanu dooranay inaannu ka soo baxno difaaca oo xurriyadeeda ku nimaano ciidankayaga BS ta Puntland waxaanu 86 nin oo ka tirsan ururka Galeer ee ka tirsan goobta la yiraahdo Kalabeer iyo ururka gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraan ciidanka BS ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ay tahay ciidanka Galeer, ururka Galeer, 38 ay tahay ciidanka gamaadiid ee qaybta midig ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaan iyo waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku difaacatiin. Sidaa markii xaaladu noqotay waa ka soo baxnay waxaanu ciidankayga aan difaaca la soo galay. Waxaan lagu baaqaynaa dhammaan meel kasta ciidamada joogaaniin ciidamada Puntland waa walaalo. Waanu wada shaqayn jiray goob kasta aanu joognaa wada shaqaynaa. Meel kasta aan joognaa ma kala maarno. Wax kasta waxa weeye amnaaga amnaaga xumaadana waxa weeye ayankan waxa weeye baalkan la yahay shaqeen. Saxan baa wax ku cun jiray. Wixii naga go'a kolay wixii naga go'a jiray waxay ahayd wixii ambasaanada ambahuba waxaanu ka taageeray naga taageeri jiray aad iyo aad waxa u qayb qaadan jiray ciidanka BS ta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cali Salamaan Faarax oo ka tirsan ururka Galeer. Waxaanu ku sugannahay xerada BS, waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimid difaac Puntland, waxaanu calaashaan ugu kalifay inaanu soo bedelano waxa weeye maamul xumo aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsanay iyo macnihii waxaanu u socon oo ciidankii walaalaha ayaa ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka baa la dagaalamaysan inta lana ka soo qaaday Kalabeer. Waxaanu qaadan weynaba nagu noqotay wax maqbuula weynana nagu weyday sidaa daraaddeed baa looga soo bedelanay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaan anaga kale iska kaasi horjeediyana waxaanu qaadan karaa maaha. Waxaanu yeeli karaa maaha. Waxa weeye taasaanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo anaga ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaanu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed. Iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxa weeye walaalaha iyaga naga haray ee difaacyada daraawishaha naga haray waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ahaado ama saara Soomaa ahaado ama daraawiisha ahaado taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaal inaga kale iska kaasi horjeedin oo inaga kale ku guuro maaha ka dhimalaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaalinaya walaalkiis tilaya waa inaga. Iyo ka saaxiibkiis tilayaba. Waxaan leeyahay arinta nin injo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka inaga dadkiisa baynu nahay, ciidankiisa baynu nahay. Haddii macnihii aynu inaga burburino, inaga wada kaskale. Maatada iyo caruurta dhahaya waxa weeye waa dadkeenii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo caruur baa u degan suuqa. Hooyo u degan. Ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowga iyo kula dhibalaya shalay. Deyna lagugu soo hor cabeeyo oo lagu dhaho kala dagaalan oo nin injo oo doonaya uu macnihii ama isla xilba laga qaadaya oo lagu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu ka horkeeyo meesha kuma jirto. Waxaa la leeyahay laga fiirsado arintaa ciyaarna ciidana siyaasad ma galo arinta aad iyo aad iyo aad looga fiirsado. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ciidanka waa soo dhaweynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhawaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinii ka u shaqeysan iyo waa sumid. Soo dhawaada baan leenahay, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. Xaradu waa meeshiini xaradiini. Ciidankan maanta noo yimi ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen
رب الله بكسو قسين رب الله نوي جوجا تي كي ما دين وحرة ضدي تي ما دين وحرة ضدي آد بانوسو دوينين أسي آدي آدا بانوسو دوينين عيدن كي أود شقين جري أو واحد ويان ود شقين جري ويا وعيدن كي يجي ملك استو عيدن جوجا واسكم واسكم نف عيدن كبلان واسكم نف إن وانا اسكم مد واسكم جعان واسكم عدو واسكم هدف وحم الله ما موضوع عمله اسكون هدي من ميا كوا نوي من وان سود وينينا إن كوا كله توه هدي نوي ما دنا وسود وينينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سود وينا يا ولا شاور الله يا وعند ما دنا شقين ترى مدري أنا وشقين إني بلا بدنا كودا هول قلناي دب بدنا أصله سومرناي بورا بدنا يرفض بدنا يجور هبين أصله سوشيرناي أدي أدون سود وينا يا بقول كيو بقول إن ما أنت أنا تارجل سير كندي أو عدو اسكون قنا دوا صورت قال ماها تاسنا وها عدين وقصيدا نقط ما ده كوا كوا أنا قام قنا وحرشينا إن شاء الله بملا كريم وقتي ودو إني فهمان وشيء دوين كله قال لي يا هولان لسكون كده جميل كرو ساعة دكتور باي قط هذا تيم ما إن شاء الله كوا كلني إنه سويست أنا دي لاهدمو إذا كرو أنا سود وين هيا مش هو مش جني وحرون تيني وعيدا كني واسكو قربي أنا واسين الله شقين شري هاي صورني أنا بيلك راتي ما دين تلقوا دل كني حرب بيسمو حرب ديني أن مدة دربا هو شقين يعني إذا مثلا هل تارجت بان لهين هل موقف بان لهين هل ميل بان كوا شقين شري تاسنا وحياة هذا وارجع سد إنه عاد وسكو من دكان كرنو وسكو كن شيء من كرو هل ميل يا هل تارجت بان لهين كاسنا وعدوه إنه ورا هذا كوا إنا قام بقى يكوا تشوكو بقى قلوب تانس كلا سعنا يا قلبي وانا سدرسنا وانا سود وين إن شاء الله بيملا كريم ما سنتين